السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan doonayaa inaan idin la wadaago waxa maskaxdayda ka guuxaya saacadan aan la hadlayo. kadib markii aan laba qof aan la hadlay, dabadeedna sheekadiina dhexmartay ayaa waxaan isleeyahay kolay dadka iyagu qaybo ka mid ahna way la aaminsan yihiin. marka taa darteeda waxaan isleeyahay runtii dadka la wadaag. waxaa jirta inta ka hor hooyo Soomaaliyeed oo su-aalaha ay weydiinaysa waxaa ka mid ahaa, markaasi waa waxay ahayd markii boosterka soo baxay, waa 3 bil aan u malaynayo inay kasoo wareegtay 4 bilood, oo waxaa la yidhi doos kale oo dheeri ah ayaa dadka qaarkood ay u baahanayaan. marka su-aasheedu waxay ahayd sidaan oo kale, waxay tiri haddii aynu qaadanno xabadan iyo labada tan, haddana mid kaley sheegayaana mid 3aad oo waxa kan business bay ka dhiganayaan oo maalin kasta waxayna leeyihiin mid baa soo baxaya cusub qaado. marka su-aasheeda waxay ahayd su-aal kolley shaki badan uu ku jiro, oo waxay tuhmaysaa in waxa kanba motifka ama ujeedada loo sameynayo tallaalkan ee hadday tahay midkii koowaad iyo hadday tahay midkan labaad iyo hadday tahay mid 3aad oo booster leeyahay iyo hadday tahay mid 4aad oo imaan kara iyo 5aad, in waxaasoo dhanba ay business oriented ay yihiin oo waxa la doonayo dhaqaale in laga sameeyo keliya in uu yahay hadafka ayaa meesha ka muuqanaysa, oo runtii dad badan ay dhici karto inay la qaba arrintaas. dadka la qabi kara waxaa ka mid ah qofka diiday ee oran haya maxaa ku anigu shaqo kuma lihi, waxa kan waxna igama gelin, kaasi horta go'aan buu ka gaaray. waxaa laga yaabaa inuu tallaalku necab yahay ama waxaa laga yaabaa inuusanba aaminsaneyn, waxaase laga yaabaa inuu qayb ka yahay in waxa dhanba ay yihiin wax business ah oo lacag laga sameynayo. dadka iyagana way u nugul yihiin arrimaha noocaas oo kale ah ee shirqoollada conspiracy-ga la yidhaahdo, oo markastaaba waxay ka fiiriyaan dhanka kale. way dhici kartaa inay wax jiraan, laakiin waxay u badan tahay inaysan waxba ka jirin, waana sababta keentay inaan ra'yigayga kugu daro. sababaha keena in qofka doos 2 horta la yidhaahdo oo midna doos 1, tallaalada dad u fiirisa weligoodba waxay ahaayeen badankooda tallaalka 1 doos, waxayna ku xiran tahay research dheer oo muddo soo socday oo cilmi baaris ah oo 30 sano, 20 sano, 10 sano, taasaa keenaysa markaa in go'aanka uu noqda dooska iyo candidate-ka ama quality-ga uu leeyahay maxaan ku raadaa vaccine product-ga meesha ku jira. mar hadday sidaa tahay, marka waxay dhacday in laba doos uu noqdo oo quantity-gan maxaan ku raadaa tirada ku jirtana ay intaa noqoto, waa wax sal ku haya baaritaan la soo sameeyey. taabaa keentay in Johnson & Johnson uu noqdo 1 dose, taasoo hadda maxaan ku raadaa uu 2 dose yahayba, oo markii la ogaaday in 1 dose aanu ku filnayn waa Johnson kan ka hadlayaa. kuwa kale dhanna ay wada ahaadeen 2 doses oo isku xiga, qaarkoodna u dhexeyso maxaan ku raadaa 3 week, qaarna u dhexeyso 4 week, qaarna intaa ka badan ay u dhexeyso sida AstraZeneca oo kale ilaa iyo 12 week. waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan cilmi baaris iyo aqoon. marka qolyihii iyaguna qorsheeyey, alla subxaana watacaalaana uu u barakeeyey qorshahoodii, ayaa waxaa u dhacday in ay jawaab noocaas oo kale lasoo shirtagaan. tallaalada qaarkood marka Pfizer oo kale waxay su-aashu taagantahay mararka qaarkood haddii dose 2 la siin lahaa 3 week ka gadaal oo 4 week iyo 5 week la siin lahaa, resultigu intaa uu ka fiicnaan lahaa, saas baa qaar soo baxaysa, maadaama waqtiga waxa la sameynayay ay ahaayeen waqti aad u yar oo baahiduna ay aad u badan tahay, ayaa keentay in maxaa ku raadaa ay plaankooda ama research design-kooda uu ahaa in dose 1 maanta la bixiyo, dose 2-gana la bixiyo 21 maalmood maxaan ku raadaa maalintii kasoo wareegtay, dabadeedna resultigii unbaa lagu shaqaynayaa. dose 3 maxaa keenay markaa? dose 3 baahi baa keentay. dadkii waxaa la arkay 6 bilood kadib, 8 bil kadib, 5 bil kadib, sida hadda ayba marayso, in uu difaacooda jirka uu naaqusayo. marka difaaca jirka hadduu naaqusayo, waxa kan waa saynis iyo cilmi iyo caafimaad bay dadkan gacanta ku hayaan. dadka kan ma ay aaminsana maxaan ku raadaa waxyaalaha qaarkooda qadar iyo alla subxaana watacaala baa ka dambeeya waxaas oo annagu aanu maxaan ku raadaa mararka qaarkood
si qaldan aynu isticmaalno. Dadka kan waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo buug iyo qalin, saynis wax la yidhaahdo tijaabo la marayo, tijaabadaasaan samaynay haddii aysan ka soo baxday. Haddana go back to the school, maxaan ku radaa drawing table-ka aad, haddana maxaa qaldan, then posting baa u baahannahay. If haddaanu siino qofka kan shot kaloo dheeri ah, waxay keenaysaa waxaanu naqaanaa in response uu imaanayo oo jirka uu maxaan ku radaa qaabilayo arrintaasi oo difaacu kor u kacayo. Marka sidaa bay ku timid. Markii ugu horreysa waxay timid dad waxaa la ogaada immunocompromised ah oo caafimaad oo jirkooda iyo difaaciisa uu hooseeyo, dadka daawooyinka h i v-ga ay u socdaan oo aidiska qaba, ama dadka maxaan ku rahdaa ilaah waa ku rooyahaya chemotherapy uu ku socdo kansarka qaba, iyo dad badanoo waxaa jira oo maxaan ku rahdaa immunocompromised ah oo jirkooda caafimaad ama difaacooda uu hooseeyo. Dadka noocaas isla markiiba iyagu shakiba lama gelin waxaa la yidhi one aanu siino, two ha la siiyo, treena isla markii ha la siiyo oo iyagu ha noqoto 1-2-3 dooskooda saas ahaado, kuuradoo saas ha ahaado. Laakiin dad kale caadiga ah iyadoo la eegaya dhammaantood isku wada daray waxaa la sameeyey one ha la siiyo, two ha la siiyo, ha la fiir wixii ka soo baxa. Waxaa la arkay 6 bilood kadib in difaacu kor u hoos u dhacayo. Dadkii ugu horreeyay dhakhaatiirtu ay ka mid ahaayeen iyo duqeydii maxaan kula 6-5 jirta ka weyneyd iyagii baa la arkay waa la isbaarayaa, dhiigga marka la baaro ayaa la ogaanayaa antibodies ku jira, number baa la fiirinayaa, quantity baa la fiirinayaa oo ah dooska responsiga waxyaalihii maxaan ku radaa keenay. Taa darteed baa waxay keentay in maxaan ku radaa la yidhaahdo maadaama aanu sinus ku salaysannahay haddana boosting aanu samayno kor ha loo qaado. Boostingkii waa la sameeyey dose 3. Marka shakiga ee qabtay wuxuu kor u kacayaa oo kale marka hadda la tijaabinayo oo Israa'iil bay ka dhacday. Dadku 10,000 qof ah oo dhakhaatiirtii bahda caafimaadka iyo duqeydii 6-5 ka weyneed ayay Israa'iil waxay samaysay dose 4 bay siiyeen. Dose 4 bay siiyeen wiik kadibna dhiiggoodii bay baareen. Waxay arkeen antibodieskii oo iyagana 5-fold kor u kacay, 5 laab bay kor u kaceen. Then cilmi baaristaasi waxay caalamka u sheegaysaa waxay leedahay kow, dooskani waa safe oo horta waa la siin karaa dadka oo afraad waa la siin karaa. Labo, haddii la siiyana in ay wanaag u ka dhasho mooye wax xumaana kama dhalanayo sababtoo dadkii uma dhaawacmin, uma dhiman, iska badaayay markaanu baarin dhiiggoodana kor buu u kacay maxaan kula caabi iska caabintii jirkooda ku jirtay. Marka haddii aad fiiriso waddan noocaas oo kale ah oo Israa'iil oo waddanka yarka ah dad 9 milyan ku dhawaad baa ku nool oo la isku wada daray dhammaantood ilaa iyo 70% aan u malaynayaa inuu yahay fully vaccinated dadkooda. Waxaana u malaynaya inay xitaa ay jirto waxyaalo cunsurinimo ah oo dadka ay ku sheegaan inay asalku yihiin oo yuhuudda yihiin in ay iyagu ay wada yihiin dhammaantood ay tallaalku wada qaateen. Dadka kale ee maxaan ku rahaa yuhuudda ka mid ah ee carabaha la haysto ee maxaan ku rahaa dhexdeganna waxaa dhici karaysa mali daataa si fiican uma sii fiirin. Taasi waa sheeko kale. Marka taa markaan ka soo gudbo oo waddanka Israa'iil uu sidaas sameeyey, waxay noqonaysaa inay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub inteeda kale iyo caalamka intiisa kale ay ka wada horreeyaan oo iyaga ay u sheegayaan wixii marka caalamka uu sameyn lahaa. Maxay u sheegeen shalay? Waxay u sheegeen dose 4 waa la qaadan karayaa, waa safe, dadka qaarkood ee maxaan ku rahaa dhakhaatiirta iyo duqeyda ay u baahan way qaadan karaan, hadday qaataanna inay ka faa'iidaan mooye wax khasaaro ka imaan kara male. Marka eedo oo shaay lahayd waxa kan 1 iyo 2-ga 3 baa ku xiga doonta, 4 baa ku xiga doona, sidee waa iswaafaqayaan soomaan? Hooyo waxaa laga yaabaa ama eedo inay tiraahdaba horaan idinkugu sheega wax kan waa wax business ah, laakiin dadna waxay ka fikirayaan in ay dadkooda caafimaadkiisa iyo badbaadadiisa ay ka shaqeeyaan si kastoo ku imaanayso. Waanu jeclaan lahayn anoo ka mid ah qayb ka mid ah baahda caafimaadka ee arrintan runtii isku daya inay wax ka ogaadaan, waanu jeclaan lahayn bini'aadamka uu jeclaan lahaa hay-aadka soo saara tallaalka ee Pfizer iyo Moderna iyo maxaan ku rahaa kambaniyadaas soo saara, way jeclaan lahayn wuxuud inay 1 dose ku ekaadaan oo 1 dose kadibna sheekadu ay iska dhammaato. Laakiin challenge baa socda, challenge baa socda. Adduunkii waa la imtixaamayaa, hay-aadkii waxbarashada jaamacaadka waa la imtixaamayaa, dadkii aqoonta iyo xadaaradda iyo sayniska u sheeganaya inay liid garaynayaan baa la imtixaamayaa.
waxaa soo baxay virus aan la garanayn meeluu ku dhammaan doono, maalinba isbedelaya, laba sano ka hor markuu soo baxay wuhan nooga yimid maanta ma aha, wuxuu isdhan rogay ilaa iyo 10 jeer, ilaa ay dhow ay ku dhowdahay in magac loo waayo lagu magacaabo. Iyadoo taa ay jirto, haddaa taas aadan warbu ahayn oo waxaagu dhan ay yihiin waxba igama gelin, oo 14 yaa kaa dhigaysana hadday taagan tahay, waa nasiib darro. Oo dadka rabaa inaan u sheego in imtixaanka uu jiro, dad badan oo dadka yagi ah ayaa maanta hergeb sheeganaya inay wadhayo, waa dadkii tallaalka labadiisa qaad, laakiin uu sahlanaaday wixii ku dhacay. Dad badan baa la jiifa cudurkii, cudurkana haddii aadan maxaan ku raadaa runtii aadan ka taxadirin ama tallaal aadan u qaadan ama aadan sidaada kale maxaan ku waxyaalihii kale preventionka ahaa laisaga baahnaa aan loo samayn, hadda waad sarkaysa, haddii saragtaana dhibaataa ka imaanaysa. Marka insha allahu waxaan rabay inaan cadeeyo bonjiga ah waxa kan ma business ba oo lacag miya keliya laga sameynayaa. Lacag waa laga sameynayaa oo hay-adaha ka sameeyay Pfizer lacag bay hureen, bilyan dollar bay hureen, 2020 lacag bilyan dollar bay hureen. Qaarkood dowladda lacag siisay si ay wax soo saaraan, maxaa yeelay dowladdu iyadu ma aha qofka wax soo saaraya. Private institutionka, hadday noqoto jaamicaadka, hadday noqoto hay-adka pharmaceutical company-ga, waa kuwa dawada soo saara, ayagaa lacagta bixiya. Product-ga ay soo saaraan dawadii u soo baxdo ayaa loo xiraa oo muddo 10 la siiyaa in ay u leeyihiin ayaga keliya muyo cid kale geli kartaa male. Waa sababta keenaysa in Pfizer aysan ogoleyn in ay aqoonteeda ay siiso duwal kale oo ay soo saaraan ilaa iyadu inay ka faa'iido mooyo, oo waxay doonaysaa lacagtii kaga baxday inay ka faa'iido oo ay ka faa'iido business xaggaas uu ka imaanaya. Laakiinse in uu maxaan ku raadaa dose 3 la qaato iyo dose 4 in la qaato, business shaqo kuma laha. Caafimaad weeyaan waa caafimaadka dadweynaha weeyaan, go'aanka waxa lagu gaaray waa caafimaadka dadweynaha. Taasi waa kuu ogahay, haddaad iga qaadanaysid waa adiga. Arrinta Israa'iil ka dhacday waa idin sheegay, marka dad badan ayaa is soo taraya. Wiil aan la hadlayay wuxuu ii sheegay inuu joogo Talyaaniga oo uu runtii la shaqo ka shaqeeyay dadka duqeyda ay la xanaanayo. Cudurkii hore ugu dhacay laba doos uu qaatay, doos 3 uu qaatay, haddana la malaynayo in doos 4 uu maxaan ku raadaa ayuu ka tallamayay. Markaa sheekadiisu waxay ahayd, maadaama aan dadkan risk group-kan u shaqeeyo, aniguna xaaladeeda caafimaad sidaan ay tahay, xaalaad oo dhiigkar uu ku jiro ayaa uu weeliyey, maxaan sameeyaa? Waanu ka wada hadalnay, waxaan kula talinayaa qof kastoo noocaas oo kale ah. Waxa weeyaan, kow, haddaad tahay qofka agdhow dadka risk groups-ka, high risk groups-ka loo yaqaano, maxaan ku cudurka ay suuragal tahay inuu agtiisa ka dhow yahay ama haddii uu ku faafayo oo duqeyda ay ka mid ka yihiin, ama adigoo kaloo runtii xanuunsanaya ama kaadisokor ama dhiigkar iyo calaamaad kale ay kuu dheer yihiin, adasiintan shaqadaadan occupational hazardina ay jirto, adiguna aaday personal maxaan ku raadaa risk factors aan leedahay oo ku sahlaya aad u nugushahay in cudurkan kugu dhaco, waa ku dhiirigelinayaa qof kasta oo eligible u ah, qof kasta oo eligible u ah heli kara, cid kasta ma heli karto. Waa inaad ku nooshahay waddan qani ah oo dhaqaale leh oo kuu heli kara inay dose 4 ku siiyaan. Haddii aad tahay qofkaasi, fadlan qaado adigoo la tashanaya dhaqaatiirtii, haddii lagu soo bandhigo eligibility xaggaas ka imaanaysa, haddii lagu soo bandhigo fadlan qaado. Haddii kalese, hadda wadamo badan oo balaayiin waxa ku nool caalamka aan xitaa hadday ooyaan indhaha dhiigga ka keena aan helaynba, oo ay ka mid yihiin Soomaali badan, hadday Pfizer jeclaystaan, hadday Moderna jeclaystaan, hadday tallaal kale jeclaystaan, aysan helayn. Kii ay haysteenna dhici karta inaysan kaba faa'iidaysan, iyagoo ka baqanaya ama qaarkoodna uu expire kaga dhaco. Marka arrinta calaa kulli xaal, dadkayagu shakiguna waa u jira, shakigaasna kolay maalin buu harayaa. Anigu ujeedadu maaha inaan tallaalka aan promote gareeyo keliya for the sake of maxaan kura dadka inaan dhibaato u horseedo. Waxaan kuu sheegay waa wax nafteedaan u sameeyey, aana jeclahay adiguna inaan saas oo kale uga faa'iida. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.